iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa hay'adda khayriga ee Ummu Salama ay deeq raashin ah gudoonsiisay arday danyar iyo agoon isugu jirta oo wax ka barata dugsiga hoose ee Salaaxuddin ee magaalada Xingalool Bare Cabdullaahi Cagaag oo ah maamulaha dugsiga hoose ee Salaaxuddin ayaa ka warbixiyay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay barnaamijkan iyo hawshii iyo dadka qayb qaatay halka waxa noogu dhamaaday galabta insha Allah ta'ala noogu gabagabowbay bixintii aan siinaynay ardayda aanu siinaynay xogaa yaro garaamka lagu talagasheen insha Allah ta'ala wa ilaahay wax ka rajaynayna meesha ka soo bixisay inuu wax khayr idin ku bedelo dib badan baa ka jirta qurbaha baa dareemaynaa ilaahay inuu walaalada idin hagaajiyo idinka idin xafidiyo khayr badan insha Allah ta'ala bisha barakeysan aad ku soo beegteen munaasabadda dadka kaga farxiseena ilaahay subxaanahu wa ta'ala maalinta qiyaamada inuu tanada idin kaga farxiyo ayaanu insha Allah ta'ala idin rajaynaynaa danka kale waxa madasha agoonta iyo danyarta wax ka barata dugsiga hoose ee Salaaxuddin lagu gudoonsiinayay raashinkan ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardada oo ka mahadceliyay deeqdan Sheekh Xasan Xuseen oo ka mid ah culimada Puntland ayaa dhankiisa u mahadceliyay hay'adda khayriga ee Ummu Salama waxaana ugu baaqay cid kasta oo taageeri karta carruurta agoonta iyo danyarta isugu jirta inay taageerto ilaah baa karsiiyey awood kale iyagana ma aragtay hawshii ay qabteen waa looga bahandaqay ilaahay baraha u barakeeyo dunidoodii iyo aakharadoodii adduunkoodii iyo hawlaha ay ku dhex jiraan oo dhan hawshii saasay galabta ku gabagabowday kuna dhammaatay ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa khayr badan oo kalena ay haydiin soo dhiibo ana idinka abaalmariyo insha allahu tacaala waqti waxay ku soo beegantay runtii munaasaba oo bishii barakeysnayd ah bilowgeedii si kastaba dugsiga hoose ee Salaaxuddin ee magaalada Xingalool ayaa ah dugsiga kaliya ee haatan ay ku jiraan ardadan isugu jirta danyarta iyo agoonta mana jirto cid gacanta ku haysa waana kuwo markasta u baahan in la taageero maxamed saalax idaacadda iyo tv ga sbc magaalada Xingalool gobolka Sanaa